waxa ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland maalintii saddexaad ka bilaabay xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ee kulmiye guud ahaanba magaalada Oog ee gobolka Saraar. Taageerayaasha xisbiga kulmiye ayaa wareegoodii saddexaad ee ololaha doorashada isku soo baxay magaalada Oog. Isku soo baxan ay cududooda taageero ku muujinayeen taageerayaasha xisbiga kulmiye. Sidoo kale waxaa xadhiga laga jaray xafiisyo hore uga tirsanaa xisbiga Wadani oo ku soo shubtay xisbiga. Loola Tuskan ayaa noqonaya kii ugu miisaanka cuslaa ee taageerayaasha xisbiga kulmiye ku soo dibad baxaan fagaarayaasha magaalada Oo. Sidoo kale waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga kulmiye, wasiiru dowladaha duulista iyo hawada Soomaaliland, bara saabka gobolka Saraar xildhibaano, iyo weliba mas-uuliyiinta kambeynka ee gobolka Saraar. Aynu ku ambalyeynaya maanta waxay nala jooga garabkii haweenka ee xisbiga Wadaniya degmada Oog, Cibaado iyo garabkeedii oo dhan ay soo wareegay oo maanta inagu soo biiray soo dhaweeya saabka u tuma. Aniga oo ah Cibaado Maxamed Cabdille, ahaana garabka guddoomiyaha xisbiga Wadani, maxaan ku dhahday heer qaran, waxaan maanta ku soo digarogtay xisbiga kulmiye. Warsiinayo waa sii socdaa, waa sagoontinayaa Muusa hadeer soo socdo, aynu sugaynaayee sallaanku ka degay, baan rabnaa inaynu saarayaa baa loog yahay in codka soddonka kuna ee aynu hayno ee gobolka Saraar yaalla. Marka laga reebo caynaba, codka ugu badani wuxuu yaallaa degmada Oog. Soomaaliland ishay ku haysaa xisbiga kulmiye ishu ku haya. Uma baahna xabad, uma baahna cay, wuxuu baahan yahay aad ugu helinaysaa waa fartaada oo keliya. Miyay intaas waxba ina yeelaysaa? Fartaasaynu ugu helinaynaa. Anigu waxaan leeyahay xisbi kalena caayi maayo, hogaamiye kalena caayi maayo, laakiin anigu waxaan leeyahay annagu waxaanu wadnaa haddaannu reer kulmiye nahay. Hogaamiye waaya aragga, hogaamiye shiraban, hogaamiye Soomaaliland garanaya, hogaamiye horumarkeeda garanaya, hogaamiyahaasaanu wadnaa, kaana la doorta. Daynu nabad helno, guulla waynu helay. Waxaan taageeraynaa hadalkii salaadiinteenna, waxaan taageeraynaa hadalkii mas-uuliyiinteenna, waxaanu taageeraynaa xisbiga kulmiye oo aan innagu dhulka ka qaadnay. Ugu dambeyntii waxaa meel fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo taageerayaasha u soo digarogtay xisbiga kulmiye wasiiru dowladaha duulista iyo hawada Soomaaliland Axmed Cali Baynax. Dooranaynaa saddex hogaamiye, saddexda hogaamiyena waa inaanu shirrabno. Waxa wax dooranaya waa Soomaaliland. Soomaaliland ninkii qofkii halkaa keenay ee isaga oo sarkaala, ninkii isagoo sarkaala oo nolol haysta oo dhaqaale haysta oo dalka maamulaya dibadda ugu baxay Soomaaliland, inay Soomaaliland noqoto oo xorriyad hesho, kii dibadda ugu baxay u doorsanaymayno Soomaaha. Kaaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi Soomaaha. In xafiisadii Wadani intoodii badnayd, intii ugu miisaanka badnayd, waa ay u soo dugoregtoon xisbiga kulmiye markii ay arkeen dabaysha guusha markay u muuqatay. Dowla Tuskan ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga kulmiye oo si weyn uga dabaal degay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Wariyaha Siibaal Dahab, Televishanka Bulsha TV, magaalada Oog.